بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حندوني يا إنا إير كفا اللوضو أخيمو معلومهم با ميديها اللي قود ودي وقاد له هذا الحيي رنتاس أو أه وح إر السمالة اللي يهدو ولقد ديجي قف صومالي أه أو تط صومالي أيكو أبتر سوان waxa waxaan doonayaa dadka inaan u sheego ama aan u faahfaahiyo irir Soomaali iyo halka uu ka yimid. Horta marka koowaad, irir Soomaali ma aha qof Soomaali ahaayo waqti hore maxay ahayd jiray ama lagu abtirsado oo qabiilo Soomaaliyeed ku abtirsadaan ma aha. Irir Soomaali, irir Soomaali sidiisaba waa dallad ama wax xulufo dad Soomaali ahi ay isu xulafaysteen hab siyaasi ah. Markii koowaad, arrintan la adeegsaday ama la sameeyeyna waxay ahayd 1920-kii ayaa la sameeyey ama la hal abuuray xilligaas oo qolyaha Habargidir ay doonayeen inay qabsadaan dhul ay ka talinayeen beesha majeerteen, gaar ahaan boqortooyadii Cismaan Maxamuud ee qoyska reer Kanadiid. Marka waxay hub soo doonteen magaalada Burco, gaar ahaan nin sarkaal ahaa oo Ingiriiska u shaqayn jiray oo la odhan jiray Xaaji Muuse Igirre. Waxayna ka heleen hubkii ay markii dambe ku degeen xeebahan mudug. Markii labaadna waxay ahayd 1960-kii, xilligaas oo Inna Jimcaale iyo maxay Xaaji Ibraahim Ciqaal ay ku hungoobeen dowladdii Aadan Cadde, iyaguna waxay isku dayeen in xulafaysigaas hore loo soo adeegsaday ee irir Soomaali ay ku kala furfuraan gaashaanbuuraysigii ka dhexeeyey beelaha Muddulood iyo Majeerteenka. Laakiin arrintaasi waxay ahayd waqtigaa may shaqaynin. Marka hore ee la hal abuuray qolyaha Habargidir reer Kanadiid ayaa hal abuureen oo u shaqeysay oo hubay ka heleen Ingiriiskii. Laakiin markan dambe ee 1960-kii ma ay shaqeynin oo uma ay shaqeynin xal Xaaji Ibraahim Ciqaal iyo Jimcaale. Markii saddexaadna waxay ahayd waa dagaalkii jabhadaha, gaar ahaan jabhadii SNM iyo USC. Waxa la oran karaa waxa weeye wuxuu ahaa mashruucii ugu xoogga weynaa amaba wax la adeegsado la isticmaalo kii ugu awoodda badnaa, waayo amaba xilligan lafteeda ee 1980-kii lafteeda markana wuu shaqeeyey, waayo xilligan waxaa hawsha gacanta ku dhigay rag yaqaanay sida arrimahan loo fardaamiyo ama loo maamulo. Ragaasoo badankoodu maanta ay inaga hooseeyaan oo aynu ka xusi karno General Aidi Kimiko, ninkii la odhan jiray Cali Wardhiigley, Silaanyo Jaamacyare, Cabdiraxmaan Tuur, iyo rag badan oo kale. Marka xilligaas waxaa laga dheefay durbaankaas waqtigaa la tumay ee irir Soomaali, waxaa laga dheefay saddex qodob. Kow, inay SNM heshay garab kale oo ka yareeya culayskii dagaal ee haystay, maadaama uu gulf cusub laga furay dhinacii caasimadda oo aanay iyagu soo gaarayn. Labo, USC waxay heshay jabhad halganka uga soo horreysay oo siisa hub iyo khibrad dagaal iyo dhiirigelin. Iyo qodobka saddexaad oo noqday markii ay dowladdii dhacday, isla markaana la beegsaday dadkii aan u dhalan deegaanada hawiye, waxaa bulshadii Isaaq ee koonfurta daadsanay la siiyey damaanad qaad amni iyo in ay si nabad ah ku gaadhaan dhulkoodii. Halka xilligaas qofkii daarood loo garto dhegta dhiigga loo dirayay. Intaa wixii ka dambeeyey, guud ahaan mashruucan wuxuu ahaa mid aan lasoo hadal qaadin oo halka ku joogsamay, sababta oo ah may jirin arrin hawiye iyo Isaaq halis ku noqotay oo ay ahayd inay iska kaashadaan. Sideedabana, labo reer oo kasta oo aan xuduud lahayni
waxay yeelan karaan isbahaysi muddo gaaban iyaga oo u wada midoobaya cid labadoodaba xuduud la leh. Maanta haddaba maxaa keenay amaba maxay ahayd maxay tahay waxa laga faa'iidi karayo? Maanta arrinta socota ee irka Soomaali waxaan filayaa amaba jirta in duruuf sidaa u weyn oo laysu bahaysta aanay jirin. Haddii xitaa ay timaado qolyaha irka Soomaali ee koonfur jooga, Somaliland maanta baahida u weyne ay xaggooda jirtaa amaba maxay ahayd baahida u weyn ay qabaan waxa weeye waa inay aqoonsi adduunyada ka helaan. Irka Soomaalaha maanta xamar joogaana arrinta aqoonsiga ma qaba inay wax ka qaban karaan ama wax ka tari karaan. Marka arrintan irka Soomaali ee iminka socda waxa weeye waa wax dumar iyo ciyaal iyo dad iska maxay ahayd iska low level ah ay riixayaanoo ayagu sumcad iyo magac ka raadinayaan. Marka irka Soomaalahaas haddii aanu maxay ahayd maanta aqoonsiga Soomaaliland wax ka taraynin ama arrimaha siyaasiga taagan wax ka bedeli karin, dee ma qabo in maxay ahayd loo baahan yahay amaba xitaa wax ka tari karaba. Marka waa wax maanta iska dumar iyo dhalinyaro iyo dad iska aan maxay ahayd dee macno buuran ama magac ku lahayn bulshada dhexdeeda ay riixayaan oo danahay doonaan baa ka lahaadaan oo ama dhaqaalaha ku raadsadaan ama magaca ku raadsadaan ama ujeedooyin kalebaa ku fuushadaane waa dad maxay ahayd ujeedooyinkaas uun dabada uga riixaya magacan irir Soomaali. Marka waxaan leenahay oo aan kusoo koobayaa, irir Soomaali waqti aad u dheer baa lasoo adeegsaday ama dekaarka lasoo xoqday. Marka arrimaha maanta taagan ee siyaasiga ah iyo baahida Soomaaliland ay qabtay aqoonsiga ah maanta waxba kama tari karo, waxna kama bedeli karo. Marka dadkii ku macaashay ama dee danaha ay doonayeen ku fushday, dee intaas idinkan badan baan leenahay halkaa inoogu daaya. Taasaana kusoo koobayaa faallada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.